iyadoo dhawaan la xiray madaxii kastamka canshuuraha ee dekedda muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeyre waxa uu kuurgalay howlaha shaqo ee dekedda ka socda. Wariyahayaga cabdulaahi sheekh doon ayaa ka warramaya. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali qeyre ayaa kormeer ku tegay dekedda magaalada muqdisho isagoona u kuurgalay habsocodka howlaha shaqo ee dekedda. ra-iisul wasaaraha oo kormeerka ku tegay qeybaha kala duwan ee dekedda ayaa maamulka dekedda iyo taliska booliska iyo madaxa cusub ee canshuuraha ku booriyay inay dardargeliyaan shaqada qeybaheeda kala duwan si loola dagaalamo musuqmaasuqa sarana loogu qaado dakhliga dalka iyo dowladda. dekedda muqdisho ayaa ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka, ayaa dhowaan lagu sameeyey horumar ballaaran iyadoona lagu guuleystay in dekedda muqdisho ay habeen iyo maalinba shaqeyso. dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey sidii sare loogu qaadi lahaa sidii dekedda magaalada muqdisho ay u shaqeyn lahayd, iyadoona 24 saac dekedda magaalada muqdisho ay furan tahay howlaha shaqan ee halkaas ay ka socdaan. cabdulaahi maxamed sheekh doon, raadiyahay telefishinka SBC muqdisho.